walaalayaal maanta bisha Shacbaan waxay ahayd 29 maanta axad ah caawo isniin ah isniin soo gashay ayaa la filayay inay bishu dhalanayso meelo badanna laga fiirinayay ilaa hadda dawladda badan ayaa ilaamiyay in ay arkeen bishii saas daraadeed berri oo isniin ah inay bishii Ramadaan kow tahay nagana caado waxaa noo ahayd aragtida hore caalamiga ah kullu meeshii laga arko inaan raacno waana sida culimadu u badan yihiin oo jumhuurtoodu qabaan waana sida suurtagalka ah marka berri haddii alla idmo iyo caawaba bishii Ramadaan baa inoo dhalatay ilaahayga nabad inuu gaarsiiyay baa mahad iska leh ilaahay baan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala inuu wanaageeda ina waafajiyo acmaashana inaga aqbalo ayaan allah weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala aragtida maxalliga ah ama Kenya ama Soomaaliya ama deegaamadan ilaahay hadda wax soo sheegay maana arkin ma hayno saas daraadeed waxaan ku soomayno waa aragtida caalamiga ah dawlado fara badan ayaa sheegay inay arkeen oo waliba ma aha xisaab ma ah inta badan ma raacno dawladaha qaar waxaa jira xisaabta falagka ku sooma laakiin annaga waxaan raacnaa meeshii aragti laga sheego ee u horeysa ayaan inta badan raacnaa sidaas aan bari ku soomi doonaa insha Allah ta'ala taqabbal Allahu minna wa minkum salih al-a'mal